waftigani ballaadhan ee uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka maxamed ibraahin aadan qabyo tire oo ay ku wehelinayeen doctore saadna aadan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda medical swiss oo ugu horeynba socod jarmaada ah ka bilaabay magaalada hargeysa ayaa waxay ugu sii jeesteen dhinacaasi iyo deegaanada salaxley beli gubadle iyo gumburaha ujeeddada guud ee socdaalka waftigani ayaa daaranaa soo indhayndhaynta dadka abaaruhu saamaynta ku yeesheen ee ku sugan deegaanada daasi oo qaarkood xanuuna la daalaa dhacayaan. Ugu horeyna waftigu waxay gaadheen deegaanka Gumburaha halkaasoo ay ku soo dhaweeyeen dadweyne tiro badan oo luxaya caleemo qoyan iyagoona gaadhsiiyey booyada biyaha. Waxaana waftiga halkaasi ugu horeynba uga warbixiyey deegaanka Gumburaha maamulka iyo agaasimayaasha waaxyaha caafimaadka ee ay leedahay degmadaasi. halkan saaka joogta waa degmadii Gumburaha, degmada Gumburaha banka. Waqti lagaaga waramayo, waqti adag ayay ku jiraan dadkan maanta halkan u taagani. Intaa yaray ku taagan inay kula joogaan ayaa waqti adag ku ah, waayo dadkii saaka degmadani roobaba hareeraha magaalada u dhowdhow ka daay. Intii xukuumaddaas qabsatay hal waraala nagama cun. Runta markaan ku soo waxa kaloo iyaduna intaa noo dheer goobtu waa goob weyn, cisbitaal ma laha degmadu, halkana cisbitaalna u ah MCHna u ah healthy boosna u ah. Geestooda doctore saadna aadan mas-uul ka socday hay-adda hadiya medical swiss iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka somalilan oo waftigani hogaaminayay maxamed ibraahin aadan qabyo tiro oo la hadlay shacabka ku dhaqan deegaanka Gumburaha ayaa uga mahad celiyay siday u soo dhaweeyeen. Marka waxaan leeyahay maalinta tashataan tashataan sidii rag u tashan jiray iyo dumar u tashan jiray u tashataan aynu isu nimaadno oo wixii markaa ilaahay inoogu kii soo dhiibo aynu wax ku qabsanno, laakiinse soo dhacyay anigu idinku iman maayo. Inaanu runtii eegno dee xaaladdan abaareed, xaaladdan aad u adag ee ay dadka deegaanka ku nool yihiin, inaanu indhaindhayno, inaanu balla socodsiino annana asahayad ahaan wixii aanu kari karno aanu ka qabanno adduunkana gaadhsiino. Halkan waxaanu ku wada soconnaa wafdi ballaadhan. Wafdigan waa ree Switzerland weeye, Switzerland bay ka yimaadeen. Switzerland waa Yurub meelaha ugu fog weeye, horoomaynu arag. Waxaa halkaa soo mariyey ay bartaa u yimaadeen, waxay doonayaan inay xaaladeenna ogaadaan waxnayna taraan. Waxaa socda dhismayaashii, waa kan guddoomiyey degmadu, wax fara badan baa idinku soo socdaa insha allah biidnillaah. Waxaanu filaynaa inaynu sanadka cusub ama dowladda cusub markaynu u codayna inu wax dooranno inaynu la jaan qaadi doonno insha allah biidnillah, saasaan isku ogaayna. Intaasi kadib waftigu waxay si aanba qaadeen safarkooda indhaindhaynta iyagoona ugu sii jeestay dhinacaas iyo deegaanka beli gubadle, halkaasi oo sidoo kale waftiga si ballaadhan loogu soo dhaweeyey iyagoona indhaindheeyay xarumaha caafimaad ee lagula tacaalayo dadka ay saamaynta ku yeelatay abaartu ee ay soo riteen cuduradu. Maamulka deegaanka beli gubadle iyo laamaha caafimaadka ayaa ugu horeynba waftiga u sharaxay xaaladda caafimaad ee deegaanka beli gubadle. Waa gobolka ugu degmooyinka ballaadhan, intaa waxaa ka dhisan MCH-kan aynu joogno, MCH-ka balli cabane, MCH-ka sayla oo isagu maran dhismihiisi dhammaaday, laakiin wax qalabi aanu olin. Riigii halkani balligiina waa idin leeyihi, riigiina waa idin socdaa, wixii kale la idin tari karana waa idin taraynaa insha allah biidnillah. Hay-adihii hore GIZ-na waa ku idin yimi, assessment bay idinka qaadeen iyaguna, iyagana waxaanu filaynaa insha allah inay wax tar ka geystaan. Waftigu waxa kale oo ay gaadheen degmada Salaxley oo ay soo indhaindheeyeen dadka ay abaartu saamaynta ku keentay iyagoona booqasho ku tegay xarumaha caafimaad ee Salaxley, halkaasina waxa warbixin uga jeediyey maamulka degmada Salaxley. Halkan degmada gudaheedu way roob lacdahay weli oo roob ma helin, way biyo la'dahay imika. Halkan degmadan xarunta degmada Salaxley ayaanu joognaa, laakiin qoor cadday wuu helay oo runtii isaguna ku jiray meelaha biyaha la'aan maalmaha dhan u dhaaminaynay oo qolada UNICEF ay naga caawisay.
wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo aadna aadan ay ka mid tahay waxaan ku soo dhaweynayaa salaxlay maternity hospital oo ay maanta joogaan adnaadna waxaan leeyahay waa markii ugu horreysa noo timaadee socodka nagu soo baday insha allah bismillahi kariim waayo isbitaalkaagu waxa weeyaan aadna maternity hospital kana waa salaxlay maternity hospital waa mataano wasiirka qorsheynta somalilan maxamed ibraahin aadan qabyo tire oo isna la hadlay maamulka iyo dadka ku dhaqan deegaanka salaaxlay ayaa waxa uu mahad celiyay siday u soo dhaweeyeen isagoona halkaasi uga soo jeediyay ballanqaadyo kala duwan salaaxlay runtii waa dadka ku suntan taariikhda somalilan maantana waan arkay waxqabadkiisa iyo waxa uu muujiyey labada maayar maayarka balgoodle iyo maayarka salaxlayba labaduba waa ku suntayn waxqabadkooda waanan isgarab taaganna insha allah waa isgarab taagaynaa waan ognay guddoomiye warbixintaad na siisay waa soo dhaweynaynaa waananu ka warhaynaa xaaladda degmada insha allah waxaa isku dayaynaa inaanan waqtiga kambeynkuna idin imane waqti kastoo baahi jirto inaanu la qaybsano dadkayga duruufta adag waa ballan qaadaynaa wasiiradii deegaanka u dhashay baanu ka mid nahay waanu iman doonaa waanan ku soo noqnoqon doonaa waa idruus cabdillaahi ismaaciil bershiya telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa